aynu ku bilowne mudooyinkan waxa isu soo tirayay weerarada lagu bartilmaameedsanayo mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo dilalka joogtada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxana falalkan amni darro ay iimaanayaan xilli dalka uu markaasii dalku isku diyaarinayo doorasho oo amniga uu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka u ah hirgalka hanaanka doorashadaasi shalay oo ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ilaa 6 qof ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay iyadoo dabcan uu ka sii horeeyo gudoomiyihii degmada Hodan oo dhawaan markaasii isna alka lagu dilay inkastoo gudoomiyahaasi ay la sheegayo in markaas uu ku dhintay gacanta ciidamada dawladda Soomaaliya hase yeeshee amni darradani ayaa dadka qaar waxay markaasii walaac ka muujinayaan in xilliga doorashada ay ku soo aado hadaba si arrimahaas aynu u falanqeyno ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay Shariif Hussein Robo oo horey uga tirsanaan jiray nabadsugida Soomaaliya Samir Cabdullaahi Jaamac ayuu u waramay runtii waxa way amniga Muqdisho iyo guud ahaan Soomaali maartay kulama waxay soo dhawaaday maartay doorashooyin iyo asaasta ay siyaasadda ay ku laabta waxa way amniga maartay waa la mashquul aya hay'adii amniga maartay ayaa siyaasadda aad ugu dundulela marka maradii hay'adaha amniga maartay sida booliska iyo xubadii iyo maartay aad siyaasadda ay ugu mashquulaan waxa maartay fara ka baxay maartay wixii amniga ahaa Muqdisho maartay aad iyo aad maartay dad badan joogaan oo siyaasadii sabaan in maartay guul ka gaaraan laakiin dawladdii iyo wixii maartay saami waayeen ayaa maartay hore shan maartay waxaana qotimeen xirin taas aadii waxa amniga maartay waa isku xiriir mar hadii baa maartay sida xumaanta amniga waa xumaanay mudooyinkii ugu dambeeyay waxa aad loo bartilmaameedsanayo gudoomiyayaasha degmooyinka iyo dad kale oo xilal kala duwan haya ma iyaga amniga ka mashquula ayaa la dhigi karaa mise weerarada soo batay waxa badan maartay ayaa isku qasan Muqdisho waxaana qotimeel oo dad badan ka adeeganaayo dadkii kooxay la dagaalamay jiray hore waa maartay abka iyo maartay dad iska soo horjeeda magaalada jooga dawladda iyo mucaaradka iyo waliba siyaabo badan oo iska soo horjeeda jira dad maartay degmooyinka isku haysta jira wax badan jira marka arrimahaas baan isbiirsaday marka bariyahan waxaa la adeegsanaya waxaad garanaysaa hal koox inay wax dilayso nooc oo bomba oo maartay soo boodays oo wadada la dhigaya la adeegsanaya marka inta badan hor kooxa adeegsanaysa hal kooxa maartay arrimahan ku kulan sababta waxa waaye qaabka wax loo dilaya maartay oo noocaas ah laakiin ujeedooyinka waa badan yihiin qaraxyadan ayaa waxaad u maleysaa inay isku nooc yihiin oo isku meel ay ka imaanayaan koox adeegsanaysa weeraradan soo batay iyo beegsig mas-uuliyiinta maxaa sababay baad is leedahay inkastoo Soomaaliya dhibaatay ka jirto guud ahaan laakiin xamar kooxo badan iska soo horjeeda jira waxyaabo badan iska soo horjeeda jira carar badan aa jirta oo maartay oo mar hadiiba siyaasadda iyo maartay meel ayan lahayn tijaan lahayn waxyaabahaasna carooyinkaas badan iyo danahan badan iska soo horjeeda iyo dhaqaale xumana waa iska jirta waxyaabo badan aa jira taasaa keenaysa amni darada marka waxaa rabaa in maartay waxaan mucaaradka iyo dawladda iyo maamul goboleed iyo dadka dhan maartay ku dhisaan oo maalka dalka xal ay u keenana muhiim ah marka loo eego laamaha amaanka iyo awoodooda heerka ay gaarsiisan tahay xal waara ma ka gaari karaan dilalka iyo weeraradan soo batay amniga hadda waxa way waxay soo shaqeynayaan intii dawladda ay jirtay hay'ada amni maalta ay soo shaqeynayaan runtii waxa wayeen maalin maalka dib saarinta waxa ay xumaanaysaa xal waxa la gaaraya guud ahaan Soomaalidan maalta inay xal gaarto ama hay'ada amni filigood meel ma taagna ayaga naftooda waxay mashquul ku yihiin siyaasadda madaxda naftooda oo hay'ada amni waxay mashquul ku yihiin siyaasadda marka meesha suuxa ka imaanaya maadaama carab badan ay jirto oo dana badan isku soo horjeedaan xamar ay jirto dadkiina maalta aan lahayn maalta waxay ku nafisaan oo siyaasada aan jirin hawsha inay si adkaysi leh uga wasaan hadii lagu jiro oo xal aan gaarin maxaa xal u ah arrimahan soo noqnoqday xalku waxa waa in maalta xal siyaasadeed la helo waay siyaasadu mar hadii ay degto maalta waji ay yeelato doorasho heshiis la galo maalta mucaaradka dawladda heshiis la galo doorashada dadku way mashquulayaan niyadu ma idigaysaa marka halka kaas waa in maalta dawladda iyo mucaaradka heshiyaan oo kala taagnaantaan iyo maalta kala daneysigaan maalta la dhaafo oo maalta umadda loo dhimriyo oo la keeno xal oo maalta umadan ay ku farxado la keeno oo wax oo isku raacsiyay oo maalta go'aan ay gaaraan oo doorasho ku saabsan internet maalta la gaarin 8 February iyadoo wali aan doorashadii la gudagelin ayuu xaalka sidan yahay marka xaaladda amniga sidee bay noqon kartaa marka doorashada ay bilaabato walaa anaga sida maalta aan u maleynayna waa way oo aqyaasay mar hadii oo
doorasho oo sax ah oo loo heshiis u yahay la caado arintu waxa ay inay degi doontaan qiyaasayna oo aan laga bixi doonaa dibkan joogtada ama marka qaraaxyadan iyo diilkan joogtada amar qadri socdo qaasatan bishaan hadii iyo bishiin soo dhaafay marka waxaan maleynaa maartii in arinta ay degi doonto ma mashquul ahayn kaasi wuxuu ahaa Shariif Xuseen Robo oo markaasii uu warramayay Samir Cabdullaahi Jaamac qodobkaasi qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebook kaga soo dhiibtay Badri Cabdullaahi Ibrahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay qaraaxyadaasi magaalada Muqdisho ka dhaca ee lala eegto mas'uuliyiinta dawladda iyo saraakiisha runtii waxay noqdeen tusbax afka laga furay oo aan la xakamayn karin arintaasina waxa ugu wacnaayo leeyahay dawladda oo aan lahayn qorsho amni oo hagaagsan inkastoo qadarta rabbina aan la baaji karin wuu mahadsan yahay dhageysta kale oo lagu magacaabo Nur Dila waxa uu leeyahay dilalka qorsheysan ee kusoo badanaya xamar maahan wax wanaagsan xaaladda lagu jirana waa xaalad doorasho amniga dalka maahan mid markaasi doorasho marti gelin kara wuu mahadsan yihiin